gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye Ahmed Cabdideere ayaa ka jawaabay dhaliilo ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid Injineer Faisal Cali Waraabe waxaana uu gudoomiyaha xisbiga Uciid ugu baaqay in dhaliilaha uu soo jeedinayo xukuumadda iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dawladda uu dib u dhigo intay dhamaanayso doorashada fooday nagu soo haysa waan maanta doonayaa anigoo aan had iyo jeer ahle ku dheeraanin jawaabaha dadka ama xisbiyadaba laakiin mararka qaarkood waxa wanaagsan hadallada aad miidiya ka aragto waqtigan aynu ku jirro maanta laba doorasho isa saaran baynu ku jiraa waxaa la hadlayaa xisbiga mucaaradka wadani iyo gudoomiye Faisal oo aanu si wanaagsan isugu soo dhawaanay oo aanu ku tashanay inaanu sidii ay waddankeennu horumar u gaari lahaa ay doorashadan iyadoo waxay nagu wareegsanay geeska aynu ognahay sidii doorashadii loogu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda geeska maanta hareeraheennu ku wareegsan meesha keliya laga filayo waa Soomaaliland waxaan si gaar ah ula hadlayaa Faisal Cali Waraabe oo muddadii ayaamihii ugu dambeeyay maalintii guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigii aanu qabsanay ay halkeedii dhigtay dib ugu soo noqotay ilaa iyo maanta hadday xukuumadda tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka imbaka sii degaya waqtigiisii dhammaanaya tahay saddexdaas un ka dhammaan la haddii ay afku xumaado baa la yidhi gacantuna way timaadaa anagu waxaanu jecelahay oo aan Faisal halkanka maanta uga jeedinayaa waa dardaaran waxaynu u baahan nahay inay doorasho inoo dhacdo luuqadaheenna aynu ku hadlayno aynu hagaajinno baarlamaankii horanayayna waxba odhanin madaxweynihii shalay aynu ammaanaynina ilaa nafkeena inuu ku ammaanaynaynu lahayn dawladdu waxay qaadatay roolkii ugu wanaagsanaa ee ay doorasho ku dhacdo bilo yar baa inoo hadhay Faisal waxaan oran lahaa warinta shalayna waa adigii sidaa lahaa maantana sidan baa leedahay guurtida waynu ammaanaynay maalintii dhaweyto xalayna wuxuu ka hadlayay dadkii aynu xoran lahayn aynu oran lahayn maaha way kordhiyeen markii xisbiyadu isla garteen ay yidhaahdeen waqtigaas aanu ku soo koobnay waqtigii ay ku soo koobeen ee ay xisbiyadu isla garteen bay soo gaadheen xalayna wuxuu lahaa guurti ma jirto baarlamaan ma jiro dawladi ma jirto doorasho sidaa loogu dhici maysa Faisalow waxaa oran lahaa hadalkaaga intay doorashadii loo dhacaysa dib u dhigo xariirka Star Television Star Hargeysa.